بسم الله الرحمن الرحيم waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan oo runtii walaac xoogan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka sida aan marar badan aan u cadeynay waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo waqtigeedana ay ku dhacdo si nabdoonnahay u dhacdo balse nasiib darro waxaa caqabad ku ahaa dad gaar ah iyo dowlada shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. Waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra'iis wasaaraha iyo madaxweynayaasha galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Anigoo soo dhaweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. Haddaba, si loo suurtageliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, waxaa maragma doonta ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen, welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. Waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen biseyl iyo daljacayl. Waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan. Waxaad mudan tihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aad muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qaxoor leh. Saas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan inay u horseedaan foodo si ay kursi ay ugu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan, waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garowsanay inaan ka hortagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhababin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan ama ay uga helaan dano u gaar ah. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhalinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed.
شعب الصوماليات وحي عاو كلوك سويه أما كلوك قاعدين عدة كشة قينيسة إن أي سن دورة شدعين دول النمدة اللي ببريوه إيو عدة وهي لنيسة نبضة قال النمدة إيو وده جيرك ومدة الصوماليات شعب الصوماليات أي شرفت له وحي عاو كم ركع عيان أما كم ركع عدونا دادك حكمك كل هذين هي دي قدر يرى الصوماليات iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda cod bixinta walaalayaal maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyay ee golaha shacabka uu meel mariyay waxaa maalinta sabtida aan hortagi doonaa golaha shacabka جمهوريه فدرالك الصوماليه سي دالكا ان ديب لوغو سو عليو حنانكي دورشو اي اي هيشيسك اي كودا غارين دولده فدرالكا يا دولد غوبلاديدا دولده فدرالك الصوماليه وحي امن سنت ام امن سنيد ولنا اي حل واركتا ان ودادا كليه اي فورن اي تهي مدة ودا هادلكا isqancinta isu tanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wadahadalka iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii September iyo talabixintii guddiga farsamo ee Beedhabo ee Febraayo 16-kii 2021 waxaan dhammaan siixayaasha heshiiskii 17-kii September aan ugu baaqayaa inay si degdeg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas kadibna loo wasiixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin ugu dambeyntii waxaan farayaa hay'adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni shacabka Soomaaliyeedna ay arintaasi ku garab siiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh